The problem is you giving to me very terrible, very bad, poor customer service. Put me the telephone, your supervisor. Yes, put me the hold. I wait 1 hour, 4 hour, 6 hour. I never get tired. But the question is why you are charging to me $6 my bill. Please give to me your name, Natasha. Are you listening, Natasha? Shut up your mouth, Natasha. Shut up your mouth. Yes. Are you paying this bill? Yes, this message for Mr. Williams. I'm mother four kiddies going on daycare. Yesterday my kid is telling to me something very bad happening. One way kid is bringing dogs to school. They attacking it and jumping at my kiddies. The dog is saying, arf, arf, arf. Naya, what can you say, Haisa? Well, I told you about my son, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm had a hand abortion control bed hand and yeah skipper here screw you that oh had can't tell us the am and I got you can a lag agitation don't come on time yeah share quick on I said I'll have a duke so good in the head Alice Carver my heart to go to the mirror man mention I was that was out to have so that I said you're about in jail about in sun also gilles that was out to grow most so their car man I saw that hey kabaabi luqiri sakahor mana laan kula ku daraan bibib aad ay sawi kara hadan saan oo soo gara kabaabi hammer very calm very peace very clean no babuk no brr no qarah very lovely the people the weather the beach the food is waxa la soo xiritaan haliin oo fara la wadaa inta ma qabti hada laakin fadlan waxa fariin ma arkaan inuu daaqo markaa maqashaan dadkii Way, chief, boss, professore, ingegnere, dottore, nin culus, nin sare, ebo, lacaliye, mudane, gudoomi, haysa, yah. Dariiqa aniga oo isku socda laba nin ay xamalayaan marka waa fahmi karaa ma waa? Waxaa dhacday mid wuxuu dhahaa waa ka helay camal, yacni sidaa aniga u fahmay. Midka kalena wuxuu leeyahay waa tuma. Anigii lagu firaa marxas kaytaa soo soo jeestama anigaa tuma! صح انا احسن ابو ذاك ما يبغى يدير كرتا نمبر قلت ما صاكر هاي ها ابو رالا هاوية هاي هاي فيري فيري ابو انت هذا اللي كان كور مقعا انا كنا بنا وكوصف اخوي دي ما اقرا جير وعب المحص استمها جير وعب المكان صور اهتدو حكور ما نيسا دكان كدر صورون كبعد قيد وين وتلالا ماشاس كهور يالو كاري واسوك فراجيني كيد كاسو سيسلاح الوضي اللي فلسطين يبرع ما اسمه عشان ما هذا التلفن كده جاي يدو كركر وينيسة صوتها ويليش دمان كده حنين كي يقول أنا ساكة حبس لوسي وده السبب ولا هاي I love you B O B hold it down بيم سكواد ما كان سكي كده جاي السنة هاي رقم مقدس جوا ولا عقلة ده ناق عيلن وحنا هن ملا شاكستان أبا ناق عاتا أو كتبان وعك هذا الوعك أركو حلها حاجة بنقرب سمو نقضة ما شاس روم راك بلعب ناسو كيس كلوس Welcome to Mogadishu Cribs Yo, what's up? This is how I'm living these days. This is called the Mudul, and it is an example of houses that we would use in villages. This is called Kalimoye. Lanani barwaqiyo, lagafi madban, kugulagay. raal kus aniga inta ilaa ay kaas balbalaar ragay safan muqdisho inaan aan ma ka jirto kooda laakiin sawa hurdada kalini mabado katero ya faada damaan dasta ku soo boodan u galay kule kabo oy wariyaha madax kanba 3
qabo ama ha qabanan adigu tala code waxaan su ku sheegayaa jiiro wacbuuran nin lagama waanayo oo ka qurux badan oo ka heebad dheer oo ka calal kuusan oo ka maal badan laakiin adaa ku jeclahay na arida gaw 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 soosii markaasan faqir aan arag isku tabtabay markaasay min kula dirishay soo dhaxbaxday taq markaasan nuq isku ee aan isku kaabiyo shalalalalalalalala abaaragii dumarba waa la isku maqanayay ninkayga hadda intuu isoobay kullaha dad ay la soo socday raashin diyaarmiya waxaan dhahay excuse me please kuriyay bakaramiya ba asiga waa tan ku dhigi doona u fiirso suuga hello baby baasada diyaarway waxaad la soo xiriirteen xaleemo taleefanka hadda uma dayo waan ka xumahay inaan ka qabo waayo fadlan waxa fadlimaa halkaan igu dhaafa abo bilaasha furtan muhimjine you think I die I don't need you you're a dog is to me the government they helping me giving my kids free diaper free daycare free foods na indhaha aan dufles kaaga shubay tuf markaas jidka oo gaariyada xuf xafle ay la isku dhaxbooda haw markaas unta la isku qabtay dab markaas arag leeyahay arwo ana waxaan jecelahay dadka hoos ugu soo qoray more video more video eninka maani shaqay awriya besma isisin lacag ma ku qataa aan shaacadrada inta ka keenan bandala madala shaacadradu waqti u baahantaa kasiyo maan bayahay inaan kalmada la macaan qalbiga kasiyo inta ku kala digdigo ku irka ma marmay ana kaliga ku jira war madoogaan shafka weyn tv-ga kasoo golo ay tusaale ka dhignaayaan haddii wiilkayga sabriye nin weyn oo qari ka fuula waa naagta location inagu ka dhalan karaa markaasaan waxaan iri wariyaha qadada ma dhameeyso waxa yiri but you kasi you are right Why you never say to me, baby, you are fair, smart, you are loyal, you are grateful, I'm appreciating that. You have another woman? You have said, chicken kumadihin, abo bahama kwez.